walaalayaal soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo maraqaas oo ah ka kooban qudaartan. Wuxuu kala yahay sidaad u jeedaanba waa laba xawaajiyo oo kala duwan: toon, digir, yaanyo, kaarooto iyo broccoli. Broccoli wadankeena kama baxo run ahaantii, laakiin Afrika meelaha kale waa laga heli karaa. Cusbada cad, cusbada kale ma isticmaalayo maxaa yeelay cusbadan kaliyahay dhaawacda in la isticmaalo maba ahanbo. Qofkii isticmaalaha iska daayo. Inkastoo cusbo sideedaba fiicneen, haddana haddii aadan ka maarmi karin cusbo, waxaad isticmaali kartaa cusbada cadaanka ah. Cusbadaas oo ah maxaan ku dhahay organic, wadankeena wayba taalaa oo badaaba laga helaa. Waxaan kaloo isticmaali doonaa haddii Ilaahay idmo saliida oliviyada. Waxaan oran lahaa famil walba Soomaaliya ama qofkii kaligiis hadduu yahay xitaa famil haysan inuu isticmaalo saliid cadayba taatanba aan wax lagu darsan la iska daayo. Iyo waxaan isticmaali doonaa kabsar caleen haddii Ilaahay idmo. Intaas markaan isku kariyo intaani waxaan isticmaali doonaa mashiin, waan shiidi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddii aad u baahan tahay oo kaleeto waxaad ku darsan kartaa haruud oo ah organic iyo wax yar oo filfil ah. Waxaan rajaynayaa maraqan ilmuhu hadday yihiin ilmuhu aad ay dhib ugu tahay caloosha inay suuliga aadaan, way ka caawinaysaa caloosha. Haddii aad u baahan tahay miisaanka inaad iska rido oo miisaanka uu kugu badan yahay, ama maraq horta waa laga maarmaan. Sideena Soomaaliya haddaan nahay maraq ma isticmaalno runtii. Waxyaalo badan oo jikada yaala maraq laga sameyn karaa. Aad waxay u fiican tahay haddii aad waqti u hesho maalin walbo inaad maraq cabto adigoo qudaar ka sameysanaya, digirta noocyadeeda kala duwan, qudaartan oo kale. Ilmahana in la siiyo waa muhiim, way fiican tahay, siiba dumarka way u wanaagsan tahay. Marka sidaasaan ka sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo maraqaay maanta.